waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Soomaaliland. Hawlkan aanu ku qabanayno shirka jaraa'idka xisaabta qaranku cidima fadhido, laakiin fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Soomaaliland oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye, doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye, marka hore nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato, amniga guud de xukuumadda ka mas-uula inay sugto goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaanu u daba fadhinaa komishanka oo xukuumaddu gacan siinaysaa, xisaabtu gacan siinayaan. Waa muhiima inaynu aqbalo oo qaadano awaamiirta la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa oo muwaadin ku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto. Cidii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdan ay dhaqdhaqaaqdo oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badan oo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan, dee way soo riboot garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaatoba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino si qof kasta oo isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadkii qof waliba halku codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay, oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado u codee ciddii aad adigu rabto. Soomaaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baadhitaan wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa un inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhal geliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay. Aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu kusoo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa Soomaaliland, guul buu joogtaa. Guusha inaynan carshacarshayn. Waxaas leeyahay beesha caalamku sida la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadda inaga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Soomaaliland. Marka waxa qiimaha Soomaaliland kor u qaada oo inay ka soo baxaan doorashada, nabad ku codeeya, degenaansho ku codeeya, dulqaad ku codeeya, dulqaad oo bacadka u adkaysta, oo gaajada u adkaysta, oo raadka u adkaysta. Meelaha jira kulul oo cimiladu aad u adag tahay, meelaha xeebaha gaar ahaan berbere iyo awdal qaybo ka mid ah iyo sanaa qaar ka mid aba oo temperaturku laga yaabo inuu 40 gaadho, marka waxaan leenahay shacbiga adkaysta hal maalin weeye. Shaarka la baxa adaydu ku adkaato, laakiin adkaysta oo haraadka u adkaysta, weli qolooyinkan hargeysa ka tegayay berbereya tegayay iyo waxaan leenahay aad u adkaysta safka ka bixina ku jira
aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.